Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin Cabdulaahi ayaa kulan wadatashi ah xarunta hay'adda kula qaatay ganacsatada iyo qaar ka mid ah culimada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray u gurmashada dadka ay abaaruhu asiibeen, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in dad 2 milyan kor u dhaafaya ay ku khasbanaadeen in ay deegaanadooda isaga soo hayaamaan kadib markii xoolihii ay haysteen ay kalaadeen. Gudoomiyaha ayaa ganacsatada ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan gurmadka bini'aadamnimo maadaama lagu jiro bisha zako. Arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad nala ogaataan xaalada jirto. Waxaan kugu yeernaa xaalad culusaa jirto. Haddii dadkii Soomaaliya la yidhi 50% waa mataqaanaa waxa uu ahay abaartu waa saamaysa oo ay 8 milyan sii marayso oo ay baydhaba ka jirto oo ay buurhagaba ka jirto oo ay ka jirto xudur ka jirto oo ay ka jirto beledweyne ka jirto oo ay meel kasta ka jirto. Waxaan rabnaa culumay, waxaan rabnaa ganacsatoy, waxaan maanta idinkugu wacnay waxay tahay kaalintii la rabay oo culummadu rabta inay qaadato inaan qaadano. Annaga marka waxaan rabnaa karantood inaan iskiin barno, inaan idin sheegno inaan diyaar u nahay wada shaqayn. Kaalinteena waxaa ka mid a inaan culimada iyo mataqaanaa ganacsatada iyo annagu dhexdeena xiriirno. Hay-adihii waxay leeyihiin waxaan bixinay billionsaan bixinay leeyihin anugu meelay billions ku baxsheen ma arag. Runtaa la sheegaa magto billions meelay ku baxsheen ma arag, laakiin cid la xisaabta siisa arag, cid la xisaabtanto oo weydiiso war billionkan aad sheegaysa inay maalin daa'ima leedihiin waa bixinay, maxaa dadkan oo dhibaatada intaas waxaysanta ma. Waxaan rabnaa in dadkii laftigiisa la wacyigelsho oo maamulada ka jiro, maamul goboleedyada ka jiro meesha, in lagu gubaabiyo dadka jooga magaalooyinka. Waxaan tegay kaam ceelkii biyaha laga jartay, biyihii tubaa ugu jirtay, hay-ad yaraa siinaysay beledweyne, hay-adaa siinaysay lacagta ka bixinaysay, hay-addii lacagta ka bixinaysay lacagta ka joojisay tubadii, bal maamulkuna waa inuu ka warhaay ahayd kan tubada ka jaranayana inuu mataqaanaa waxay ahayd. Dadkii wacyigelin u baahan yihin, dadka inay iskaalmeeyaan u baahan yihin, in la gacmaha laas qabtay u baahan yihin. Culumay soo dhawaada, waxaan rabnaa inaan arrintaasi iska kaalmaysano. Annagu wax noo qarsan ma jiraan, shaqaa noola diray, shaqadaas noola diray. Waxaan rabnaa inta ilaahay nagu ogyay oo karankeena aanan ka soo baxno. Waxaan rabnaa inaan kaalmo idin ka helno, kaalmo weynaan idinka rabnaa oo ay tahay wacyigelin. Waxaan idinka rabnaa annaga inaan laftiina nala socotaa. Waxaan idinka rabnaa meelaha la tegaayo oo dhibaatadu ka jirtaahay inaan culummada ay nala socoto, hay-adda iyo culummada iyo ganacsatadu inay isla socdaan saacaddan ka bilaabato ayaan rabnaa. Waxa waaye shirarka kaleto annagu hay-addan waa hay-ad fulineed. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabduqaadir Soomo ayaa sheegay in warbixin dhammaystiran ay ka heleen hay-adda maaraynta musiibooyinka, iyagoona ku baaqay in laysu gurmado. Maanta runtii kulan aan la qaadanay hay-adda maaraynta musiibooyinka warbixin xanuun badan bay noo soo gudbiyeen oo runtii intii aan ogay ka tiro badan kana xanuun badan. Marka meeshan waxaan ka sujeeday inaa baaq ah in laysku gurmado oo dadka Soomaaliyeed iskaalmeeyaan. Abaartii maaragtay runtii dhimashay maraysaa, waxay maraysaa dadkii iyo maaragtay gaasho u dhimanaya, biyola-aan u dhimanaya, ka horna xoolahoodii ayaa soo dhammaaday. Adduunkuna maanta qolo kasta irdiheedii xiranaysaa, waxeedee maamulanaysaa. Marka beel caalam oo la suga ma jirto. Ilaah subxaana watacaala ayaan sugaynaa iyo annagoo isu kaashanna oo tacaawunkiina la amray oo khayrka iyo wanaagga laisu kaalmaysana waqtigiisi baa la joogaa. Maaragtay bishii zako oo hadda naga dhammaatana waa la joogaa. Waxaana leenahay haddaan culummada Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan gudaha iyo dibadba waxaan ugu yeeraynaa inay gacmaha isqabsadaan. Maanta waa maalintii badbaadada ee dalka iyo dadka la badbaadi lahaa, maalintii la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed. Hal qof ruuxii badbaadiya wuxuu la mid yahay asugoo dhammaan dadka wada badbaadiyey. Waman axyaha fakaanamaa axya naasa, ilaah uu leeyahay, wuxuu ilaahay leeyahay watacaawanuu calaa albirri waattaqwaa, isku kaalmaysta, rabbi ka cabsiga iyo samafalka. Ilaahay dadka samafalinta oo muxsiniinta oo samafalane wuxuu waaba asigaaba amaalmiri ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta ayaa si weyn u saameysay deegaanada Soomaalida. Roob la'aan deegaanadaas ka dhacday sannadihii lasoo dhaafay ayaa keentay in
ضدك إيو الدنيا دبا أي سوين أطابتو أبارتا عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسم مقدشو سي آد أغو أذيغتو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهين كوبان تابو نكست كدمنا كونفام أغو دنبينتين قلي أم بين كاغا سي آد أدميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا أغو أسريسان آد كو أذيغان كرتو مالين كستا.